قدومي أروك الصحفيين تأي سومالي لان امركا لسو قابيو لغو مغا عابا صالشا محمود عبد جامع حوتو ومان تجريش رأيتكو قبتي حفيز كيسا مغالا دهار قيسا ايا وحا وسي أدقو قهالي حريقا لغو لكعي اقازمي تلفشن كاستار وابين كحلها عدمة دا امنيقا سومالي لان اي حرين وحانا وزيدو قلي قدومي ويساقو هادر كيسا سيوة تاو حكومة دا سومالي لان اغو باغي انسي دي دقا حردي سايقو سو عليسو صحفي قاسي لغو حري مغالا دهار قيسا وحانا هادر دي قدومي اكام دا هاسي دا تا aan kulankeenan maanta wuxuu daaray arintii saad la socotaan waxa xalay magaalada Hargeysa lagu xulay agaasimihii guud ee telefishinka Star sidoo kale waxa darad lagu xulay magaalada Hargeysa mulkiilihii telefishinka Universal iyo wakiilkii Soomaaliya oo joogay labada dhacdo runtii waxay ahaayeen laba dhacdo oo aan u arkno Soomaajahan runtii inay yihiin arimo xad gudub ah oo saxaafadda Soomaaliya ku xad gudub ah tusaale ahaan mulkiilaha telefishinka universal iyo wakiilka Soomaaliland u jooga telefishinkaasi ciidamada sirdoonka ee gobolka Murad Jeex baa xiray iyagoo aan sifa sharci ah runtii xadgiisa u marin sharciga Soomaaliland wuxuu dhigayaa in maxkamad awood u leh wariyaasha ay xiri karto marka waxaan u aragnaa in sirdoonka gobolku oo runtii horena u xiray saxafiyiin sifa sharci darro ugu xiray runtii inay nimankaasi u xireen xaruntooda ku xidheen habeenimadii oo dhan ilaa aroonimadii aanu baafinaynay isla aroonimadiina iyagoo aan wax liyaala wax la weydiiyey aanay jirin maxkamad la geeyay aanay jirin runtii xorriyadoodii loo socodiyey marka waxaan u aragnaa runtii iska xadhiga dadka la iska xiray ama wariyaasha la iska xirayo iyo iska soo deynta la iska soo deynaya runtii labaduba inay dalkan cawaaqib xumo u keenayaan haddii qofka dembi lagu hayo runtii in waxa wanaagsan sifo sharci marka hore loo maro isla markaana sifo sharci lagu sii daayo inkastoo uga mahadnaqayno xukuumadda Soomaaliya runtii inta badan in arrimaha saxaafadda ay xal ka gaadho haddii xukun ku dhaco iyo intaanu xukun ku dhicinba haddana waxaan u aragnaa soo noqoshada xadhiga saxafiyiinta la iska xirayo iyadoo sharci loo marin haddana la iska soo deynayo iyadoo sharci loo marin isla markaana hay'adihii ku shaqada lahaa aanay xirin runtii inay nasiib darro dalkan mar walba magac xumo u keenaysa ay tahay bulshada caalamkana runtii sumcad xumo iyo karaamo dhac maalin walba marka saxafiyiin la iska xiro runtii u furaysa baab ah inta badan ka aanu ka dagaalano Soomaajahan oo ah inaan magac xumo iyo runtii tacadiyo ka dhanaa saxaafadda Soomaaliya aan lagu arag sida dastuurka Soomaaliland dhigayo sida xeerka saxaafadda dhigayo ururka Soomaaj wuxuu ku shaqeyn karaa ama ka shaqeyn karaa dal dastuurkiisa qodobada uu dhigay la ixtiraamayo haddii xorriyadul qowl noqoto iyo haddii madax banaani saxaafadda noqoto marka aanu imaadeen Maxamed Baashi Xaaji Xasan xadhigiisa runtii xalay waxaan joogay xaflad lagu qabtay hoteelka Masoor oo lagu xusay 20 Febraayo oo ah maalin qaran oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya runtii asteeyay digreeto ku soo saaray si kastaba ha ahaatee hadalkani ka soo yeeray gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja ayaa ku soo beegmaya xilay xukuumadda Soomaaliland ay muddooyinkii u dambeeyay ay xidhay tirada 4 wariye Cabdullaahi Riraash Kalsan TV magaalada Hargeysa.